waxaan rabaa afsiin oo lagu soo kala kacay golaha shacabka fadhiistay mudane madaxweyne oo iyagu qirtay haddii maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe laantii fulinta doorashada isku fahmi waayeen in iyagu xaq ay u leeyihiin doorashada dalka inay jeheeyaan. Sharciga ay soo saareen oo la yidhaahdo jeheynta doorashada dalka oo 2 sano ah, mudane madaxweyne waa saxiiday, weliba si deg deg ah u saxiiday. Maxaa kugu dadejiyay inaad saxiiday sharcigaas? Haddii ujeedkaygu ahaa muddo kororsi, taas xaqiiqo ma aha. Xaqiiqda dhabta ah waxa weeye labadaas dowlad goboleed. Eedeynta waxay imaanaysaa marka madaxweynaha wuxuu rabaa muddo kororsi 2 sano ah. Marka horeba saasuu ku fikiraya mar hore wayna u meel martay. Taa ma jirtaa mudane madaxweyne? Waana sibdarro. Madaxweyne Maxamed, xantaada ma moogid. 1 sano mucaaradka dalka waxay kugu tilmaamayaan inaad tahay madaxweyne diktaatoor ah, jecel xukunka, aan rabin in kursiga uu ka dego. Fasirkan ka xun. Marka magac kale waa inay ii raadiyaan, aan kaa sahay. Taa 2 sano marka mudane madaxweyne ma isleedahay doorashada aad rabtaan? Dowladdaada mudane madaxweyne rabta dalka doorasho qof cod inay ka dhacdo oo nidaamka xisbiyada badanah qabiilkan laga gudbo, dastuurka sida ku qoran sharciga la aado, ma isleedahay waa lagu qaban karaa, waa lagu gaari karaa? Iyadoo aan kugu dare weli awoodda doorashada ay leeyihiin, awoodda dalka siyaasadda ay wax ku leeyihiin, maamul goboleedyadii aad ku tilmaamteen, dowladda dhexe ay ku tilmaamtay inay ka socon waayeen ama ay ka socon weysay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaa jirta hadalahayn ah madaxweyne farmaajo dowladaha dariska ugu soo kala dhaweystay Itoobiya oo ahayd Soomaalida ay u arkayeen cadowga koowaad ee Soomaaliya ay leedahay. Madaxweyne farmaajo xiriir dhow ayuu la yeeshay Kenya, wuu fogeeyey Itoobiya iyo Eritreyana xulufo ka dhigtay. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa mudane? Ma jiraa nin siyaasi ah oo dowladdan u xiran, ma jiraa nin miidiya ah oo dowladdan u xiran, ma jiraa. Arrintaasi runtii waa arrin dhab ah, waa dhab weeye. Maxaa yeelay Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.